isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Dadmeer Jamaal Deeq Maxamed oo maanta wareysiga raasiyey telefishinka qaranka iyo raadiyo Hargeysa ayaa ka hoggaaminay waqtigan oo aynu ku jirro xilli roobaadka iyo beeraleyda gobolka Dadmeer sida ay uga faa'iideysteen isagoo isduwuhu tilmaamay in beeraleyda gobolku waqtigan si weyn ugu hawlan yihiin sida ay u beeran lahaayeen dalagyada kala duwan isla markaana uga faa'iideysan lahaayeen biyaha roobka isduwaha oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Dadmeer Mr. Jamaal Deeq Maxamed waxa uu ugu dambeyntiina baaq u diray dhammaanba beeraleyda gobolka taasi oo uu tilmaamay inay waqtigan ka faa'iideystaan biyaha roobka isagoo xusay in waqtigan gobolka Dadmeer ay ka da'een roobab la xadlee taasi oo uu yidhi waxtar weyn u leh bulshada beeraleyda marka la eegay dhammaan isu geeyey ama degmooyinkii goboladii ay ku xidheen bahashan ringeeshta wasaaradda beeraha gobolka qabtay waxaan ahay gobolkii ugu roob badnaa roob ayna heleen waxa ahaa 7 iyo 10 milimitir kaasoo aan weligiiba intii aan ringeeshta aan qorayay haba yaraatee aan oodiga kadiina helinay horta guud ahaan bulshada beeraleyda soomaaliya waxaan ugu baaqayaa haddii reer soomaaliya nahay waxaynu ahay laba tacabaynu ahay oo midna xooluhu ahaa midna beeruhu ahaa maanta anagu ahayn gobolada somaliland ee u xoolaha badnayn ba lahaan jirnay maanta waxaa muuqata inay xoolihii inala sii socdaan waxaan bulshooyinka reer somaliland ee beeraleyda dhammaantood aan kula talinayaa si aynu horumar u garanno in loo jeesto dhul beereedka ee aan laga dhigin un dhul layska ootay oo xerahaa la ootay ama geelo beertay aanan hore ay ahaato dhul wax laga soo saara oo loo jeesto tacabka موسى سليمان محمد شبكة عالمية أودوين نيوز مقالة أودوين.